gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe yuufdi oo hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar muddo 15 cisho qaata oo ay ku kala bixinayeen qaar ka mid ah wadamada qaarada yurub gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde waxaana qayb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah gudoomiyaha oo warbaahinta golaha loqolka nasashada v i b da ee gudaha garoonka aadan cadde ayaa warbaahinta u sheegay inuu dhammaaday xilliga fasaxa xildhibaanada sidaa darteedna loo baahan yahay inay soo shaqo tagaan. Kolley sidaad la socoteen maalmahan in safaran kuma qanaa wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tir ahaan aada uma badnayna, laakiin adiga wafti oo aniga oo wafti xildhibaanada baarlamaanka matalayo anagoo ah safaran kuma qanayn laba toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka yurub aan kuma qanayn dhowr waddanaan tagnay, ilaahay nabadan ugu soo ururiyey ujeedooyinkaan u tagnay in runtii soo dhoweyn wanaagsan yaan kala kulanay. Waxaan rajaynayaa waqtigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirin waa waxaan umaleynaa shalay 25 maanta 25 soo maaha 25 fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii barkan nuxurkiisa hadduu ilaahay yiraahdo waxaa laisu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baas arki doonaa. Waxaan u maqnaa in dalta dalkii dadka maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, dunyada waxbadan ugu baahannahay, waxaan ku maqnaa in maaragtay in caalamka xaaladeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha allaahu wixii faahfaahin ah fadhigaada baan si hoose ugu sheekaysan doonaa. Aada iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.